aniga waxaa u jawaabayaa gabar aqli iyo maskaxdeeda tamaam tahay, laakiin qof damiirkii ka tegey ee ogaalkeeda joogno sideeda gabar markaa tahay shalay cumar shooli iyo waxaas haystay maxamed jabuuti waa soo dhexgasay, yaa ku wacday, yaa ku yaqaan, yaa kuu dirsaday, laakiin afar dhalaal la iska soo cabaa ebelaa lacaaya, ebelaa lacaaya, dadka inay jawaabaan aba qalad u arkaa. Wallaahi naag la caynaaya arki jir, naag wax caynaysaa. Marka digniinta ku dambaysa walaalay, dhaladaada dheer iyo galaaskaaga soo dhigo, dadka laajka habeenka adoo saasaa soo gal, dad kala caytan. Aniga am boss always. Walaashaa markay cabayso ma ceshanayso, walaashaa ma ahan. Markay ummadda cayso walaashaa ma ahan. Markay laxan u jiilaag walaashaa noqonee miya. Wishkan walaal. Aniga waxaa u jawaabayaa gabar aqli iyo maskaxdeeda tamaam tahay, laakiin qof damiirkii ka tegey ee ogaalkeeda joogno, laakiin afar dhalaal la iska soo cabaa ebelaa lacaaya, ebelaa lacaaya, dadka inay jawaabaan aba qalad u arkaa. Wallaahi naag la caynaaya arki jir, naag wax caynaysaa. Qofka hadduu nolosha ka dhaco calaamada lagu yaqaan mataqaanaa. Aniga fanaan hebel anaa soo dhaweeye, aniga fanaan hebel gurigayga u imaadaa, aniga fanaan hebel waa soo dhaweeyaa. Snapchatkan waa halka aan ku maxkamadeeyo dadka low life-ka ah, nolosha ka dhacay ee aan shaqaysan, abrahaas low life-ka ah keliya wax ujeedkeedu yahay inta facebook cumar shool ma ibalay aniga heblaayi iyo boosa isxayaay never hayga sugin aniga shaqo kalaa wataa.